Soomaaliland ayaa waxay ciidamo ay geysay meel u dhow saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada Colonel Caare. Warkan waxaa dhammaystiraya Fatax Xirsi. Wararka laga helay gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan Soomaaliland ay buux dhaafiyeen meel u dhow buuraleyda Ceer Gaabo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada cad u ah Colonel Caare oo dagaal kula jira Soomaaliland. ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliland kuna sugnaa deegaanada Takaaru iyo Yuubi ayaa la sheegay in halkaasi laga qaaday, islamarkaana ay fariisimo ka sameysteen buuraleyda Ceer Gaabo, gaar ahaan buurta Kriin. dad ku sugan magaalada Ceer Gaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in ay dareemayaan cabsi ku aadan in uu dagaal dhex maro ciidamada militariga Soomaaliland iyo kuwa daacad u ah Colonel Caare. Colonel Siciid Cawil Jaamac Caare ayaa dhowr jeer wuxuu dagaal la galay ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliland kuna weeraray saldhigyadooda, waxaana sidoo kale fashilmay wadahadallo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo Soomaaliland iyo Colonel Caare oo mar ka mid ahaa Soomaaliland. Waad mahadsantahay Fadci. Khilaaf ayaa wuxuu soo kala dhexgalay taliyaha booliska gobolka Nugaal iyo taliyaha guud ee booliska maamulka Puntland. taliyaha guud ee ciidamada booliiska Puntland sareeya Gaase Muxyiddiin Axmed Muuse ayaa waxa uu shaqada ka joojiyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaan la sare Muumin Cabdi Shire. taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee Puntland sareeyo Gaase Muxyiddiin Axmed Muuse ayaa waxa wareegta uu shaqada uga joojiyey taliyaha u gudbiyey madaxweynaha Puntland, taasi oo uu ku xusay in uu sameeyey amar diido uu sameeyey. ila xog ogaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in shaqada ay joojitaankani ay ka dambeysay khilaaf maalmihii dambe soo kala dhexgalay oo u dhexeeya taliyaha booliiska Puntland iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Nugaal. sidoo kale wararka qaar ayaa waxa intaasi ay ku darayaan in bilihii lasoo dhaafay aysan dhex marinina labada taliya wax wada shaqayna, taasi oo sababtay in shaqada laga joojiyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal. dad ayaa waxay u geeriyoodeen cudurka shubanbiyoodka oo ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. warkan tafaasiishiisa waxaa hayay Cali Xasan. todoba ruux ayaa saacadihii lasoo dhaafay uu geeriyooday xanuunka shubanbiyoodka deegaanka Caato ee gobolka Bakool, waxaana xanuunkaasi la ildaran tiray intaasi ka badan. kusimaha guddoomiyaha gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg ayaa waxa uu sheegay in cudurka shubanbiyoodka uu ka dilaacay deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Bakool. waxa uu intaa ku daray inaysan jirin goobo caafimaad oo dadkaasi uu soo reetay cudurka shubanbiyoodka la geeyo. sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan jirin hay-ad si dhab ah uga shaqeysa arrimaha caafimaadka oo ka hor gasha deegaankaasi Caato uu cudurka dilaacay. guddoomiyaha ayaa sheegay in ilaa iyo hadda cudurka shubanbiyoodka ay u geeriyoodeen 5 caruur ah iyo 2 qof oo da' ah, wuxuuna ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradaha ay khusayso iyo hay-adaha samafalka in dadkaasi gurmad caafimaad oo degdeg ah u sameeyaan. meeloon idinka daran deegaanka Caato inay ku dilaaceen shubanbiyood, ilaa hadda meelan idin sheego dhameystay 7 qof oo 5 ciyaal iyo ilaa 1 qof oo weyn dhameen. hab yaraatee walhan gurmad hata gurmad ba tilmaamo koro ma jara, walwaa meelo hoob roob da ah adii roobdi qulaalo jara, qulaalo hoob lawala bilaawday shubanbiyooda bilaawday, shubanbiyooda qudhi dadkaasna saasa ka dhameen. ilaa hata walhan gurmaday una tilmaamo koro ma jarna hata hay-adaha baaqna falaan. deegaanka Caato waa deegaan hooskooyo degmada Rabduure, sida lagu warqaba Caato may duulilataa garas weyna meelo fara badan. deegaanada hata xorta oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ama dowladda federaalka galanta kaga kumid ay dadkii nawaaxigaasi ilaa lahelow ilaa dhukan mahan qeexana anaga Caato in qeexan. run ahaantii dad badana meelan iska seedi shubanka hooba bilaawdayna qofaan gurmadii ilaa hata mahayn. nolola dadka eedan liidata walgargaar ayo haysadaan ma arago. waa deegaan hooskayo maamulka gobolka Bakool iyo ku tirsanta, walahan gurmaday hab yaraatee nolola dadka eedan liidata. dadkaas ma in baahan yihiin in lahan gurmada haddii dowladda Koonfur Galbeed nagada fadi iyo haddii dowladda federaal naga iyo haddii beesha caalamka hay-adood yumanitarian ka qaabilsan in lahan gurmada lan baahan yihin. wala isbitaal hab yaraatee oo jaran ma jaran, meelo difyoon ma jaran. walaa eed bukaanshood la liida walahan qaaday dhinaga Albert iyo lan qaaday. runtii dadkaasi geeka ma in baahanyihin in gurmada aan baahanyihin, hay-ad caafimaad oo sirdhab aan ku shaqeysa deegaankaas ma jaran. deegaanada qaarkood oo shubanbiyoodka uu ka dilaacay ayaa lasoo sheegayaa in xaalad dadka aad ay u liidato, ka hortag caafimaadna uusan ka jirin.
marka duhur waxa idinka ka imanaya idaacadda rasaale ee magaalada muqdisho. shaqaale gargaar oo u dhashay dalkaasi jaban ayaa waxaa la sheegayaa in lagu dilay gudaha waddanka afghanistan. lix ka tirsan dhaqaatiirta waddanka reer jaban oo gudaha waddankaasi afghanistan ka waday howlgallo caafimaad ayaa waxay wararka qaar sheegayaan in halkaasi lagu dilay kadib markii halkaasi lagu soo weeraray. weerarkani ayaa waxau ka dhacay magaalada jalaalabaad oo ah magaalada madaxda gobolka nangahar, waxaana shilkaas labaad uu ka dhacay magaalada madaxda ee waxa uu dhacay waxaa loo geystay shaqaalaha samanfalka maalmihii lasoo dhaafay halkaasi oo ay dhibaato badan ay ku qabeen. waxaana kiciya ayaa layidhi dareen kacsani leh oo ka jiray gudaha waddanka afghanistan iyo gudaha waddankaasi oo saameyn baana ku yeeshay weerarada ay geysanayaan ururada xag jirka. tezowan ngamura oo ah 37 sano jira waxa uu ahaa madaxa adeegyada caafimaadka ee waddanka jaban ee loo yaqaano bishawar, waxaana uu waddankaasi jaban uu ahaa in badani inuu kasoo shaqaynayo, waxaana uu ka shaqaynayay guud ahaan waddanka ee afghanistan muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo 1980-yadii markaasi uu bilowday in uu daweeyo bukaanada qaba cudurada kaasi oo mararkii ugu dambeeyey dhibaato kala kulmaya waddanka afghanistan. afhayeen oo hadlay madaxweynaha afghanistan ashraf ghani ayaa waxa ugu yeeray nakamura mid ka mid ahaa saaxiibada ugu dhow ee afghanistan. waxa uu naftiisa u hurayay caawitaanka iyo wada shaqaynta dadkayga, ayaa uu yiri afhayeenka sidiiqa ayatullaahi xali khumeniya oo ah afhayeenka gudoomiyaha gobolka nangaar, ayaa waxa uu sheegay in nakamura oo la toogtay maantaya uu u geeriyooday ugu dambayntii dhaawac soo gaaray. waxaa sidoo kale la dilay 5 kale oo afghanistaniyiin ah, 3 ka mid ahna ay ahaayeen ilaalada amniga ee nakamura, darawalkiisi iyo saaxiibo kale ayaa intaasi oo ku daray. weerarka ayaa imaanaya iyada oo kooxaha bini aadamnimada ee heeganka ku jiraanna maalmihii uun kadib markii uu shaqaalaha samafalka uu ka shaqaynayay qaramada midoobay u shaqaynayay lagu dilayay gudaha waddanka afghanistan, gaar ahaan gudaha waddanka ee magaalada caasimada. weerarka ayaa sheegaya in ururka xuquuqda aadanaha u dooda ay arrintaasi ay ka dayriyeen iyada oo dhibaatada loo geysanayay dadka shacabkana ay tahay iyo sidoo kale dadka samafalka ah mid ku soo badanaysa waddankaasi. bishii november 8-24-keedii anil raj oo ahaa u shaqaynaya maraykanka ayaa waxaa la sheegay in uu dhibaato kala kulmay ururka waddankaasi ee afghanistan ee ka dagaalama, taasi oo dhibaatooyinka ugu badani ayaa tahay marba marka kasii dambeysa mid soo taraysa. waxaana oo kale uu ahaa caawiyaha barnaamijka horumarka qaramada midoobay ee afghanistan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in isaguna sidoo kale halkaasi lagu dilay. saaxiibyaal warkii duhur ayaa intaasi ku dhan. isagoo maqlaya qoraal iyo sawiro wata waxaad dib kaga heli kartaan webajkan internetka kulanahay radio rasala .com. nabadgelyo. bismillaahi raxmaan raxiim. horta waa nasiib darro inaanu magaalasa ay 2 sannadood inaanu ummadeedii oo naga sugistay horumar iyo ictiraaf iyo midnimo wadajir ah inaynu 2 sannadood dhaaf weyno doorasho iyo commission aad iyo aad aan uga xumahay. waana ka aboodabsa iskaranaya ummadda reer Soomaaliland uma qalanto muran dad isxilqaaday oo haldoorka reer Soomaaliland ah oo shacale sheekh cabdiraxmaan shacale shawar ka mid yahay, muuse sultan xaaji muuse dalab ka mid yahay, fuud ka mid yahay sheekh asuud, ayaa horta arrintii na dhexdhexaada oo sii ahaan jirtay weligeedba ma ku riyaana madaxweynaha anagoo mucaaradka ahayn. marka insha allah tacaala waxaan jeclaa inay dadkaasi ka keenaan sulx si 2009-kii taasaan sugnaa insha allah madaxweynena uu la kulmayaa 4 maalmood kabacdi. anagu waan la kulanay, mowqifkee waan sheegnay, waxa weeye dalkan waxa wax xundur ah murankeena doorasho ha dhacdo. waxaanu aragnaanaa kod iska la sameeyey 2 sannadii waa null and void, ma jiro wax ka jiraya ma jiro. dastuurka iyo xeerka soo in lagu qara baxama inta guddi madax bannaan oo shacabka ka socda ay idin dhexdhexaadinayaan idinkii oo mucaaradkii iyo xukuumadda soomaaliland dhibaato haysa waxa weeye sharciga ma taqaano. sharciga ma taqaano waxaa ka mid a dareen waddani oon baarlamaan gelin oon doorsho baarlamaan gelin ayaa leh waxaan leeyahay baarlamaan inbe waa sharci darro aan constitution baarlamaankiini ayaa iska fadhiya 15 sannadood oo 5 sano la qaatay oo bilaa sharci. maanta waxa weeye sharcigii horyaalla sharcigii dadkeena eegi maayaan
madaxweynuhu waa inuu sharci ilaaliyaa isagoo hadda sharci ugu haysana madama baarlamaan la soo doortay aanu jirin soo inay iyagu sii joogaan maaha dalkiina baarlamaan laa buu noqonayaa waxa weeye sharci wuxuu odhanayaa cidda bedelaysa cid la soo magacaabay ama oonaya baarlamaan ee la jira oo food ku yimid laakiin odhanayaa sii fadhiyo markay shan sasan ka baxeen dibad ka baxeen dowladdii siiraanyo ayaa kubursanaya istidlood udkulisay marka waa sharci darro sharci odhanaya guurtii ha soo joogto ha istoorato ma jiro baarlamaan odhanaya ha sii joogo ma jiro haddaanu berigii hore suuxi mooday maanta ma ogolaanino dhowaan baarlamaanku waxay ansixiyeen miisaaniyaddii dowladda waxaa ka mid ahaa qodobada lagu soo daray in axsaabta intay ugu qoondaysnayd miisaaniyadda in lacaga looga jaro caafimaadka iyo cusbitaalada iyo in looga jaro arrintaaseed u aragtaa horta waa jahalnimo jahalnimo jahaliga ilaahay waxa weye baheshki waxaanu garanayn inuu isagoo xusligii soo doortay uu accountba siyaasadiis ku socdo lama arag m b oo kiilaho xusbigii uu ka yimiiso u talinayo xusb waynu isaga u taliya xusbiga bolisigiisa ku shaqeeya taas waa jahilnimada ay ka mid tahay inaanu ayaan meesha daas uu ku wada meesha lahayn arrintaan ninka nin kale horta keenaya wax loo foojiyaa laga jaro ma jiro waad arkaysaa kilibkii la sameeyey si duduubaa lagu sameeyey hisaabu kuma jirin isaga waxaan ka daba keenay waanan ognahay anu siiyay daash wuxuu doonayaa in khilaafku barto bato oo soomaaliya dinto laakiin soomaaliya doomaysa ee baasho haddana iska heshiina waa lana yaqaanayo waanu iska heshiinaa idinku ma ogolaanaysaan in laydinka jaro lacagta miisaaniyaddii marka hore idin qoondaysnayd in cusbitaalada iyo meelaha caafimaadka laydinka jaro ma ogolaanaysaan miya caafimaadka in lacagta in laga jaro iyaga weye kun maxay qabtaan anagoo institutionka soo saaray iyagaa maaye bal muxuu qabta balbaasha muxuu qabta khilaafkiina gudaha somalilan axsaabta mucaaradka iyo ka dhexeeya xukuumadda sidu kusoo afjarmaya xalku uu yahay adiga xal ahaan aad u aragta xalku waa laba midun xalku wuxuu noqon guddidaas oo insha allahu tacala xalkeena sidii 2009 iyo inaynu sidii 93 anshuur labaad oo magaalada somaliland la review garaynayo waxay naga qabsanay maxaa inaga xumaaday aynu dib aasaas u sameyno mar haddii doorasho iskacon weydo baarlamaan fadhiga ma jiro madaxweyne fadhiga ma jiro gobo dhexe ma jira waxaan kasoo bilaabnaa 93 safarka kenya aad ku tagtay waxaad la kulantay dad siyaasiyiina dadkaad la kulantay ee sawirada lasoo dhigay baraha bulshada waxaa kamid ahaa madaxweynaha jubbaland sheekh axmed madoobe arrintaa bal nooga war waan soomaalida la kulmaynaa waanan la kulmaynaa soomaali sida ku baabaaysa waxaan doonaa inaan soomaali caqli soomaali keena oo maanta soomaaliya bilaash wadi ku noqotay kiis afrika inagaa bar madoobe noqotay inaanu keeno abroach soomaaliyeed oo lagu xaliyo soomaaliya arrinteeda waxaan ogna inay jabuuti dan aheen waxaan aragnaa inay ethoobiya u aheen dan aheen waxaan ognaa inay kenya dan aheen maraykan u dhaheen waa arrin soomaaliyeede soomaali ahaan baan ku dhisinaa arrintaas oan ku cusulad qareynana markaa kayka shanaad n f d oo soomaali magaansaa soomaali kenyanska iyo soomaali waxay caqlilaba waxaan samaynanaa guddi soomaaliyeed oo elders elite ayaan doona inaanu sameyno oonu sameyno road maati soomaaliya lagu hagaajina waana danta somaliland inaan baartidan helno wanaagsan oo aynu ku kala baxno insha allahu tacaala wadahadal lana yeelno taas miyaanay ka horimani gooni iskutaagii somaliland gudoomiye wax naga dhexeeya somali waa bari kore waa jiir qura waa jiir qura oo shan loo qeybiye shan loo qeybiye xaq baanu leenahay inaanu magaansaaya soomaali markan hor hagiisiyahay somaali laga hagaajin jiray jabuuti loogu yeeri jiray nfd loo yeeri jiray ugaadiya loo yeeri jiray maantana waxaan doon roolka inaan ciyaarno anigu maskaxda inaan ka yaro kona ayaa waxaa lasa hebel bo isla taagay hebel bo isla taagay waama leader leader baan ahaa maayan daba inaan ka yare garanayn soomaali wax isku tahay anigu inaan dhaqlamaha i hogaamiyo inaan hogaamiya jaylka